halkan waxa maanta lagu soo gabagabeeyay shirki arrimaha garsoorka kaasi oo 4 maalin la soo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya isla markaana ay ka qayb galeen madax ka kala socotay maamul goboleedada xubnaha ka dawladda dhexe mas'uuliyiinka kala socotay ee kala duwan ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir intuu socday shirkan waxa looga dooday hanaanka federaalinta ciidamada asluubta iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiimad gaar ah u leh dalka khubarada door xulka ee goobjooga ka ah intuu socday kulanka ayaa isla gartay nidaamka ay u shaqeynayaan ciidamada asluubta heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedada habka jiheynta hanaanka garsoorka Soomaaliya si qof kasto muwaadin uu u helo cadaalad hufan xogayaha joogtada wasaaradda cadaalada iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Faisal Aadan Xasan oo soo xiray shirka ayaa tilmaamay inuu jeedku ahaa in la hirgeliyo hanaankii garsoorka ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka ee uu hoggaanka u ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada aan halkan isugu nimid waxay ahayd inaan ka doodno aragti farsamo sharcina aan keenno oo la xiriira inaan maxaan irahdaa hay hergelino hanaanka garsoorka ee dhowaan lagu heshiiyey. Waxay ahayd dood aad u qiimo badan oo runtii dhinacyo fara badan taabatay isla markaasna iftiimisay wax fara badan oo annaga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed naga qarsana. Waxaan isla garanay qaabka ugu habboon oo loo hirgelin karo hanaankan asaga ah. Waxa loo baahan yahay in la sameeyo heshiiskani waxa uu yahay iyo dhinacyada uu taabanayo. Hadday ahaan lahayd sharciyo la rabo in la sameeyo, hadday ahaan lahayd sharciyo u baahan in wax laga bedelo, hadday ahaan lahayd shuruucda ama qodobada taabanaya arrimaha dastuurka quseeya oo qayb ka noqon doono dib u eegis arrimaha dastuurka. Sidaasi la mid ah waxaan kulan isla afgaranay waxa loo baahan yahay inta hay-adood iyo hay-adaha gaarka ah ee u baahan yahay in la aasaaso iyo ku u baahan wax ka bedelka intaba. Waxaan rabaa inaan anoo ka wakiila wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka idinka mahadceliyo waqtiga aad noo soo hurteen iyo juhdiga dadaalka aad ku bixiseen 4 casho la soo dhaafay. Waxaan u baahanahay annaga ka wasaarad ahaan inaan ballan qaadno, inaan fulinno, dhaqan gelinno wax alla wixii halkan ka soo baxay aysan noqon dadaalkiinu mid lagu khasaara. Aan la kaashanno cidda ay khusayso, hadday ahaan lahayd madaxa sare ee dowladda, hadday ahaan lahayd hay-adaha bulshada rayidka, hadday ahaan lahayd bulshada qaybeed intiisa kala gedisan oo ay suurogal ama qayb ka qaadan kara hirgelinta hanaankan asaga ah. Waddankan waxa ugu muhiimsan aan u baahanahay inaan dhammaantan iska kaashanno waxay tahay in laga hirgeliyo cadaalad sugan oo qof kasta oo Soomaaliya uu ku kalsoonaan karo. Haddii qof kasta oo Soomaaliya la weydiiyo problemka waddankan waxa uu yahay wuxuu ku leeyahay cadaalad darrada waddankan jirta. Waxa la isku problemkan haystaa inuu cadaalad darrada tahay, qof walba haba cadaalad darro tabanaya. Marka inaan dhammaantan wada guntarno inaan hagaajino maxaan radahay waddankan nidaamkiisa cadaaladeed, taasa horseedi karta xasilooni abni, taasa horseedi karta horumar dhaqaale, taasa horseedi karta in ay timaado walaalnimo iyo isjacayl, iyo qof walba haba qof kale xuquuqdiisa inuu maxaan iraahdaahay uu ixtiraamo. Aan ka wada shaqeyno arrimaha noocaasa dhammaanteen. Annaga ka wasaaradaha waxaan ballan qaadaynaa intii karankeena inaan dadaalnayno waddankan laga hirgeliyo cadaalad sugan. Muqtar Cabdicaysi Macade, warbaahinta qaranka, Muqdisho.